دي هذا كهرباء لبده كن يأفرتي يا هوتيل لورتشي كرة سعد واجي دودي سومالي أنا لما بنافر كويا لو دقل لورتشي يعني درمان اللي يراه يشوف ولا كل كيس وحي ملحوين أنا هذا هو بي بي سي العوكا ويدي لاتس كهرباء يا عوكا ويدي حد بكاد بنا بحياته هاي بس ينها وهذا المحاولة اللي يسوي لي يا هذا هو أفر تمسنا محاولة يسوي لي هذا سعوف ضد هاي guri nin intu galo inuu yiraahdo madaxweyne aanahay taas de sharciyad ma warkaas waa iska dhalantay iska rawaayada ee diiqli baanka diiday hoolkaana sharciyada lagu helaa waa hoolka madaxweynayaasha Jubaland ka soo baxaan gudoomiyaha degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubaland mudane Umar Abdullahi Farweyne ayaan la taagnahay mudane gudoomiye soo dhawow maantay waa hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweyne ee dawladda Jubaland sidee bay wax u socdaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbi caalamiin horta markaa waa dhawahay maanta oo tahay bishii 2024kii oo ah maalin axad ah halka waxaan u joognaa inaan dhageysano khudbadii musharaxiintii madaxweynenimada u tartamaya Jubaland xaaladuna waa okay si barwa aragtaan bulshada qaybaheedi kala duwan odayaashii dhaqanka aqoonyahanadii ururadii bulshada haweenkii dhalinyaradii ilaa iyo 2000 oo qofba halka ku jirta oo u soo tagay inay ogaadaan madaxdooda berri xukumeysa shan sano soo socota waxay u sheegi lahayeen waxa qaban lahaayeen waan ku faraxsanahay anigana dareenkayga laba soo koobi karo maayo maxay yeelay doorashadii Jubaland oo si nabad ah u socota iyo halka u taagan dagaalay wararka ku jira baraha bulshada waxay sheegayaan in magaalada dagaal shalay uu ka dhacay la isku hor fadhiyo madaxweyne kale la doortay ee dhiila la tabinaya arintaas duqi maadaama aad tahay ku sugan tahay maxaad farinta aad gudbin ismaaciid bismillaah rahmaan horta su'aaladu waxay tiraahdaa war dhafoor buu ku yaala ama sadar muuqda waa su'aal madoone adiga hadda Cabdi Nasir ihi waxaa joogta magaalada Kismaayo waxaynu soognaa hoolkii sharciyada waa kan laba arrimood baan u kala qaadaynaa arrinta koowaad waxa weeye magaalada waa nabad wax dhibaato ah kama jira shalay dagaal kama dhicin ciidamada ammaanka oo booliska oo shaqadooda sugaya iyo siday sheegeen aad maqlayseen gaari ciidanka booliska lahaa yaa check oo si khaldan niman saraakiil u wateen baa checkpoint jiray kadibna qabashadii gaarigaas dhaawac yar yar iyo dhimasho ka dhacday waa wax iska caadi ah kadibna ciidamada ammaanku way xakameeyeen wadankuna waa amni hal xabo magaalada xalay kama dhicin waana ammaan wax walbaana sidii loogu talagalay soo socda hadii aan lahayd amnigii hadii aan adeegyada bulshadii hadii aan lahayd waxbarashadii dhammaan serviskii shacab sidoo socota kuwa marka wax sheegayay waa kuwa naceeb jiritaanka Jubaland waa kuwa naceeb aayaha Jubaland waa kuwa u shaqeynaya aragixisada kuwa barbagaadada wada marka waxaan leenahay beenay run baa timid dadkan lama khaldi karo adduunka hadda waxa weeye waa global meel buu ku wada jiraa khaanad yar waa la wada ogyahay taasi waa taas tan kale anigu wax badan ka oran maayo hadii hadda ka horba 2004kii yaa hotel loo jiray kura saacadde waagii doodi Soomaaliyana lambar 4 ku yaalo dega loo jiray yaani darmaan la yiraahdo intuu fuulo kodkiisa wixii madaxweynaana hadhow BBC da uu ka weydiiyay laatan kor waaya uu ka wuxuu yiri hadda ma ka dhabana waxay tahay qasiyan ha wadar maxaa la isugu leenaya hadday wax 14 sano maxaa la isugu dilay hadday saa u fudud tahay guri nin intu galo inuu yiraahdo madaxweyne aanahay taas de sharciyad ma warkaas waa iska dhalantay iska rawaayada ee diiqli baanka diiday hoolkaana sharciyada lagu helaa waa hoolka madaxweynayaasha Jubaland ka soo baxaan waa hoolka dadka reer Jubaland masiirkiisu yaalo waa kuwa kuraasti musharaxiintu halka ninkii yimaada oo codka baarlamaanka hela yaa waxa weeye yaa madaxweynaha marka waxaan leeyahay dhado waa dhado waxaas ceeb waaye in laga sheego abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو اوغو عصر السان اياد كو معمولان كرتو لعقت هذا.